markaa duruuftii baa igu adkaatay, duruuftii ayaa igu adkaatay. Markaa waxaan doonayaa in la ii kaalmeeyo ilaahay dartii muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in la ii kaalmeeyo oo maarata dar ilaahila igu kaalmeeyo. Allah idin kaalmeeye ah. Maxamed oo aabaha dhalay 10 caruura, waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa caasimadda dalka, waxa uu la daris yahay xaalado badan oo dhanka nolosha ah. Maxamed waxa uu caruurtiisa nolol maalmeedka uga soo saari jiray gaadhigacar uu kaga shaqayn jiray suuqyada kala duwan ee Hargeysa, balse hadda waa uu tarax gabay oo daada ayaa u rusheegtay, taasoo ay u raacday xaalad caafimaad. Waxa walaalaha Muslimka ka codsaday in ay soo caawiyaan maadaama uu isagu u shaqayn jiray qoyskiisa. Anigoo Maxamed Cabdillaahi Cusmaan la yidhaahdo, oo markii hore aan ciyaarka aan u shaqaysan jiray, toban ciyaara weeyaan, markaa waxa weeyaan gurigaasaan ku noolahay oo dar ilaahay la ii siiyey. Markaa duruuftii baa igu adkaatay, duruuftii ayaa igu adkaatay. Markaa waxaan doonayaa in la ii kaalmeeyo ilaahay dartii muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in la ii kaalmeeyo oo maarata dar ilaahayla igu kaalmeeyo. Allah idin kaalmeeye ah. Walaalahay muslimiinta ah, waxaan doonayaa in si dar ilaahay in laigu kaalmeeyo. Waxa weeyaan waan xanuunsanayaa, xanuun baa i helay, daana waan joogaa, toban ciyaalan waxa weeyaan dambaabaa. Ilaahay baa maarata yaa wax leh, toban ciyaalan maarata yaan u shaqaysan jiray, waan xanuunsanayaa. Markaa xanuunkaas ay u dhacay ilaahay dartii. Waxaan doonayaa muslimiinta meel kasta ay joogaanba, dal iyo dibadda, waxaan doonayaa in dar ilaahay laigu soo kaalmeeyo. Allah ka jasaasiyo miisaanka xasanaadka Allah ugu dare. Waxa weeyaan inan kaa yar iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo dar ilaahay maarata igu kaalmeynaya ayaay ag joogaa. Markaa walaalaha muxsiniinta ah, dal iyo dibadda meelay joogaanba, in maarata la ii kaalmeeyaan doonayaa oo la ii gargaaro. Allah inii gargaare ah, waan ii soo ducaynayaa. Ninkii ii gargaaraba Allah u gargaaro. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aanu u qabanno Maxamed ninkan odaygaad arkaysaan, isku masjid baanahay, masaajidkan isku barannay, waa nin saaxiibulciyaal ah. Isagoo da-daasa ayuu ilaahay wuxuu ka shaqaysan jiray suuqa gobonimo ee idaacadda, xanuun baa ka fariistay, kaariyo ku shaqaysan jiray, xamaal buu ahaa. Xanuunkaas ayaa ku dhacay xanuun, wuu la fariistay. Caruurtii wax u shaqaynaya ma jiro, wax u kaalmeynaya ma jiro. Masaajidkaanu ka kaalmeynay in badan, waxaan u qaban karana waan u qabtaa anigu shaqsi ahaan. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leenahay walaalayaal, ninkaas soo saacida Maxamed, telefoonkiisaanu meesha kusoo